doono oo bilaabi doona wadadii ee 5 km 20 km waan ku qaadi doona sirfeegi ee dhagaxna aan ku shubi doono anagu sugumeyno ee qalab iyo waxba way iska sii bilaabanayna wadada intii taalka ah ila inta qalabku noo imaayo ee dhulka waxa naga jooga gudidii qaban qaabada gudidii horumarinta iyo qaban qaabada ee wadada ee degmada Elfeen iyo qoladii ee qoladii ee doonka waan isku sii bilaabanaynaa in sha Allah tacaala waxaan hadda ku soo dhaweynayaa yana gudida horumarinta iyo qabanqaabada wadada. بسم الله الرحمن الرحيم سيدا قدوميه شاقي waxaan markii hore aanu hadaan reer Elfeen nahay maamulka iyo wax garadka iyo odayaasha baan ku ballan qaadnay inaanu sameyno 20 km maanta nasiib wanaag waxaan la jooga wakaaladii wadooyinka Soomaaliland marka insha Allah anagu waanu diyaar garownay inaanu 20 kaas aanu sii bilowno waxaanu markaa diyaar u nahay hadaan reer Elfeen nahay inaanu ka qaadano qaybtii ugu muhiimsaneed wadada iyadoo anaga reer Elfeen ahaan iyo reer Sanaag ahaan banu ah prioritygayaga koobaad ee wadadu ay tahay tayada ugu mudan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد أما بعد ما أنت وطارق وطاي سيدي هي طبعا بشي طبنات سيدي لباطن بشي طبنات وحا فرحتنا إنا نقرنا ونورشق يا وقت وقا إنا قوسي مان إلا السمية وضادي ديريد يبرعوي السراق اسكحلي دو اسكحلي لهايد إن بدن بان فعبنين أما وشاقني دولة بدن أتقي يكوشو لبضبا in badan baan isku daynay inaan wadada wax ka qabarno waxa xusuus mudan oo maanta halkan ka sheegaya sanad 97-kii barumar hindisnay inaan anagu sarag ahaan sameyno wadada oo ka faa'iideysano jeega laamiga Shiinaha kaga tagay nasiib wanaag dowladdii xukuumaddii berigaa joogtay ayaa u joojisay oo ku saabaysay nabadgelyo ahaan baan u xidhnay maanta waxa farxad noo ah inaanu tababulsheenno u diyaar garowno inaanu sabeyno oo ka qayb qaadano dadweyne ahaan degmada reer Elfeen reer Sanaag ahaan inaanu gelinno xoog iyo xoolo iyo fikrad walaalo wixii tamartay wadadaas waxaanu ballan qaadnay 20 km inaanu sameyno oo isugu tagno waana u midownay haddana diyaar baanu nahay waa ka baxay. Hadalkii odayaasha ayaa dhameeyay anigu waxaan ku hadlayaa magaca macallimiinta iyo aqoonyahanada degmada iyo ardada ku hadlayaa haddii aan ama wasaaradda waxbarashadaba inkastoo aan mutaqaayid ahay haddii aanu nahay dadweynaha reer Elfeen ba ama degmada oo dhan diyaar ayaanu nahay wadadaas sidii maalintanita aan sheegay ee haad ka adagtii maxay tahay ceelka inankii raadinayay maxay tahay ceelka maamul xayaadka chaniska ka faa'iideysan chaniska ayaan ku faa'iideysanaynaa waana noo hawl yar tahay 20-ka kilomitir anigu waa xisaabay waxay noqonayaan 40,000 oo neef 40,000 oo neef oo $50 lagu dhiftay sooba yareeba waa 20,000 waa 2 million waxaynu u saaraynaa 40,000 intii kharashka ahayd badan 40,000 ka badhig 50,000 kharashka noqoto marka haddii si fiican aan isu abaabulo oo miyiga iyagana xoro aan kasoo ururino magaaladana aan maxay tahay dadka magaaladeeda waxay saana ku tabarucaan 500 iyo 1000 iyo 1500 iyo nimbole taagtiisa xitaa $10 waxbay tarayaan laga ururiyo maaragtay maalin walba masaajidka la isugu yimaado insha Allah way noo fudaanaysaa annana waxaan jecelnahay idinkana waxaan ku barinaa qoladeenna aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa xilka iska saartay iyo waqtiga qoladeenna sirfeeyga uu socday hawlaha guud iyo hay'ad iyo wakaaladda ka socota aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa waxaanu na freedom idiin sineynaa inaydan cidda ka tara idinku wadada halka ugu kharash yar ee ugu toosan inaad marisaan idinkoo tixgeliyeena tuulooyinka aad ii soo marisaan wadada ku beegmaya إن شاء الله هذه أدمان نقول فرح سنة وادي سول وينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم المقعي هو عيسى عبد إسماعيل كابتن عيسى شوان وحن سوقنا تقمد عيلة فوين أنا قوصة بحني حولها كقيب قاعدة شادة تبو بس قدلك قارهان مشي بدو قوينا هدين عودوينك أنا قو حولنا هاي تدوينا هارير عيلة فوين أما تدوينا هارير سومالي أنا
وارقف كستايو أوران و تتكلم مثلا قاربة مثلا قرقي سهرتي سقشن كيالة إلى دولة هوسة كقاطو قد يرو بي كقر من هرتي سيالة بو ما تردو حورانا يا دولة هوسة محي نوغاسي وار دولة هوسة كدر يميسي دولة هوسة كلما بتشوكتي إنو قفو قد كيرس كبا آسو يسو قوين لبن لورو عيريس كغشبا عمد دميري أما لبن لورو عيريس كغشبا أيه كوها بوني تدكو وحان لها تدكيرو تمرتي باينا قوي راتي تمرتي انتي نسوعي لنا عقلي قاية مسكحتو هاينا شغية قفك تدك قارة علوشة شغية ساقارة عقلي قاية شغية هدو قفك علوشة شغية ساقة البدملي ودك راح وكا مايو هر مره واخا سبين مايو ولي بحالو جهه سمول شقيني لكن تقول حنا ور عقل وهينا شقايو دمانتينا نوقو اسكو دوبان ميد دولده يمد شعبه يمد عيال يمد وين يمد اودا يمد رغا يمد دمربا دمانتينا نكو ودا قيب قادنا ديبي سولكا ولي با غار حنا واخا شيغيا غوبلكا سناغ يدغمولينكيس دغمانا مانتو جوغنا ما لا حدلي دغمد خيلفوين وراينو دمانتين دخدا اسكو دوبنو او غنتو او غيتسانو سدا اينو ودانكا يي واخ قبدكا يي هرمركا غار حنا ولي با ودوينكا سدا اينو او قيب قادلان حد حيسيس غو تلا غشاي حيسيس ما هتن هو ضبطي ضبط له لو والله يا ما بيحيي اسمها ضبط له والله انت اذا كسو غبغبير يا وسلام عليك غديغا ان ودده عيل افوين يا دمان شعب وينك سو قيب غلي وين السلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ما انت وينو ارغنا ان وحنو كنغ انغو عير غابه وان 20 جيرني وحنو كسو سميناي سيرفي 10 كيلومتر هدانا وحنو سو انببحناي عيل افوين حالي بان شلي بان سو غلي waxaan ka bilownay maanta oo 28 tahay bishii inaannu bilowno surveygi wadada oo aanu 5 km ceel afweyn hadda noqoshaysan tahay 5 km na insha Allah garad baan ka qaban doonaa 5 kilo 10 km na in af madoobeeyo 30 km ayaan hadda face ugu horeeyay diyaarineyna een aad waxaan ugu rajaynahay wadada sida loogu kacay ama sida dawladdu ugu soo jeensatay wad ogtiin madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa tuu dhagax dhigay intii ka dambeysay olole lagu jiray ee dawladdu waa u soo jeensatay shacab weynuhu waa u soo jeeda ee xoolaha la is saaray ee dadaal badan ayaa la sameeyay waxaan insha Allah ku rajaynahay sanadka 2014 ka oo in ku soo aadan in wadada inteedii badnayd aan dhameystirno insha Allah ee guul waxaan dadweynaha u soo jeedinaynaa bulshada dhamaan reer Soomaaliland in gacmaha la is qabsado oo wadada ceer gaabo iyo isku xirta burco oo laami la arko maalin dhaw wadankii waa la wada ogyahay dadku reer Sanaag bay wada ahaayeen waa la wada fidsaday oo nimba meel buu gaaray marka bulshada waxaan soo jeedineyna anagu hadaan nahay wakaaladii wadooyinka aanu maray ku xigeenki baan ahay dawladda waa u soo jeensatay bulshaduna waa u soo jeeda xagga Ilaahayna waxaan ka baryeena insha Allah in Ilaahay ku garab galo maantana insha Allah saas aan noo balana guul iyo gacmo is qabsasho ay noo balla aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dadaalka ay ku jirto aad iyo aad waxay ugu mahadsan tahay sida ay ugu soo jeesatay wadadeeda qaybtii kaga aadanayd ee waan maqlaynay xitaa inay kordhiyeen oo laban laabeen intii lagu leeyay iyaga keena dhaqaal ahaan waan maqlaynay imikana waanu aragnaa sida ay ugu diyaar yihiin heeganka ugu yihiin inay sameystaan wadada qaybtii kaga aadanayd ee waxaan leeyahay dadaalka ku jirtaan si wada ilaahayna wiin ugu guuleynaya sida ay imanka deen masuuliyiintu ay tiri ee maadaaba la bilaabayo wadadii qaybtii ugu horeysay idinkuna aad tiin ku facekii koowaad ee bilaababa ee ilaahayna wiin la qabanaya dadaalka ku jirtaan wada halkii saahayd in ka sii socdo insha Allah sidii uu sheegay injineerku waxaynu arki doonaa dhawaana ee wadadu inoo sameysantay si hadda dadaalka aynu ku wada jirro mid yar iyo mid weynba waxa weeye maanta guriga ay maanta wadada soo martaa dee isbeddel weyn buu sameynayaa waa arkaysaano dee wadadu dhibaatada ay nagu haysay wada xumada weyn ognahay haddaynu maanta garanay isla garanay dawlad iyo shicib inaynu sameysano wadada tan aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin dadaalkiina si wada ilaahayna wuu inala qabanayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Thank you.